qayb guud ee dawladdeena u tilmaan sharciyadeeda. Sida la socotaan waxa weeyaan in waxaan ahay xildhibaan in ka tirsan oo idinkeedii ka mid ah. Waxa aan waa markaan dembi galo, golahayga ayaa dembigan galay, igu qaadi kara, igu ciqaabi kara, igu ganaaxi kara, anshax marin leh, wax kasta oo maaragtaynuma wuxuu inoo yaalla hoosteenna waxa weeye dastuurkeennii iyo xeerosaadkeennii oo inoo yaalla. Waxaan aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laygu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ila fac ahayn, sharaf darro ah. Aad dhammaan golayaasha dowladda oo dhan wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembila'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay oo laygu soo weeraryaanoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka maskiinka ah oo aan xasaanada lahayn oo dhibanaha dhibaatada uu ku qabo garsoorka. Sidaa darteed waa tilaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkani uu helo garsoor nadiifa iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada walaalahaya oo aan deegaanka isku deegaan doorashada nahay oo dadaalka badan oo odaytinimada galay oo hawshaas maaragtay runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii oo qiimo badan oo waayeelnimo yeeshay. waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan, taariikhduna ay xusi doonto, aniguna aan taasoo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay. Dhammaan golaheenna waxaynu nahay gole, golahaana kitaab buu halkaa ku maray, danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu yidhi awfuu bilaxdi ina laxda kaana mas-uula. waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. walaalkay madaxweynaha, anigu wax khalada ma weydiin, su'aal saxan weydiiyey madaxweyne cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd. waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anigu shaqsi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayay xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo nidaadsamida iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahaani inay noqon tahay mid qaangaara oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono. waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhexli doontaan inaad u samayseen. waxaan rabaa inaynu innagoo midaysan, isku aaraa ah, wada jira, aan kala jirin, hal meel u wada soconna, wixii wax sidii aaraadii iyo sidaa wax u dhignaa iyo sidaa wax u dhignaa iyo siiqooyinka aan isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelanay in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno, dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno, wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno, dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa, innaguna wixii dhexdeenna oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin. aad iyo aad baan u mahadsantii, waan idin salaamayaa.